magaalooyinkii dambe ku soo badan iyo magaalada Muqdisho cunista hilibka kaluunka, taas oo aan looga baran bulshada Soomaaliyeed. Khubarada ka faalloota arrimaha bulshada ayaa arrinkaasi ku macneysay inay sabab u tahay bulshada Soomaaliyeed oo fahantay faa'iidada uu leeyahay kaluunka. Axmed Buskud wuxuu ka mid yahay ganacsatada iibisa kaluunka, wuxuuna ka waramayaa sababaha keenay inay ziyaado cunista kaluunka. Maasha Allah, kaluunka dadka aad iyo aad ay u jecel yihiin, taasoo kuwa aan micnaa dakhtarka maanta haddaad u tagtid wuxuu ku leeyahay, haddii madax laga ahaayo ama hadduu neerfaa ku xanuunahay, madax malaayo xun ama yuundiga madaxiisa xun oo ku dhaha, taasoo kuwa aan isfiilita male, dhiikar male, sokor male, xoogaa adigana beexaada aad iyo aad ay u dejinaa malaayi, saasay dadku ku jecel yihiin. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadweynaha u soo iibsa tagay inay iibsadaan kaluunka ayaa ka waramaya faa'iidada uu leeyahay kaluunka iyo sababaha keenay inay ziyaado cunistiisa. Aada Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ahay bulshada ka iibsanaysa kaluunka oo rabta inay mataqaana ay sheekh iibsata oo mataqaana maanta waaan adatan waxaan aniga adatan aan gurgurinayaa malaaygan kaluunkan faa'iida uu leeyahayna bulshada oo mataqaana ay sheekh aad u fahamtay kaluunka inay mataqaana ay sheekh ay ka helaan waxyaaba brotiinka iyo maskaxda iyo waxyaaba badan oo mataqaana ay sheekh oo dadweynaha ee mataqaana ay sheekh ay aad loo fahmay kaluunkan aad loo fahmay maantana aad baan loo iibsanaya umalaynaya jawigana waa fiican yahay badana xoolaha waxay tahay shuwaar weeye marka sidaa daraaddeeda alxamdulilah oo kaluunkeena ilaahay baan nasiiyey. Makhaayadda Saytuuni waxay ka mid tahay makhaayadaha waaweyn ee ka jira magaalada Muqdisho, taasoo lagu iibiyo kaluunka noocyadiisa kala duwan. Waxaana kula kulmay qaar ka mid ah dadweynaha kuwaasoo cunaya kaluunka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiftaax Yuusuf Nuur, waxaan ku noolahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana waayay ayaamaha dambe maqaaxiyaha markaad tagtid oo aad macnaha rabtid inaad wax ka cuntid dadka sembri kaluunkii jecelihi kaluunkii aad uga helaan marka dadka awal marka hore maysa fahasanayn faa'iidada kaluunka uu leeyahay, laakiin hadda waxay arkeen faa'iidada kaluunka uu leeyahay in dad badan macnaha ay dalabkeedu macnaha ay dhibtaan kaluun ma gartaniga marka hadda markaad sembri maqaayada aad tagtid dadka 85% kaluunka cunayaa awal lama cuni jiray hilibka ari iyo geela la cuni jiray marka dadka hadda waxaa u qabtaa soomaalida inay fahmayaan kaluunka inuu faa'iido leeyahay. Aadan Saytuuni waa maamulaha makhaayadda Saytuuni ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ka waramayaa qaabka ay bulshadu u iibsato kaluunka iyo sababaha keenay inay ziyaado cunistiisa. Magacay waa Aadan Cabdiraxmaan Cali Aadan Saytuuni, maamulaha makhaayadda Saytuuni Saranto. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa waaye faa'iidada uu leeyahay kaluunka. Kaluunka waa kheyraad ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlo wadankeena. Intu badan maqaayad waxaa laga isticmaalaa hilibka kaluunka, maadaama markii hore la isticmaali jiray hilibka gududan sida maaragtay hilibka ariga, geela. Maalmihii u dambeeyay waxaa badanaysa isticmaalista maaragtay hilibka cad ama kaluunka iyo digaaga, walow kaluunka uu aad u badan yahay. Marka bulshada maqaayadda ku xiran, khaasatan kastamarka, waxay aad u jecel yihiin cunista kaluunka. Maadaama anagoo fiirinayna macaamiisheena waxa ay ku qanacsan yihiin inaan keenno anagoo maaragtay ku qasban, waxaan isku daynaa kaluunka qiimihiisa waa kala duwan yahay, marna waa qaali, marna waa raqiis. Laakiin anaga muhiimaddeena waxay tahay qofka macaamilka uu yimaado goobteena shaqo waa inuu helaa kaluun si walba anaga aan ku keenno. Marka waxaan dhihi karaa in la cuno kaluunka oo maaragtay isticmaalkiisa uu bato waxaa maaragtay nagu kaliftay kastamarka maqaayadda oo aad u dalbooda. Kaluunku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka lagu cunista badan yahay dunida, kaasoo u wanaagsan caafimaadka islamarkaana laga helo brotiino badan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si tartiib ah u fahmaysa faa'iida uu leeyahay kaluunku. Kaluunku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu caafimaadka badan dunida, taasoo laga helo brotiino iyo weliba fitamiinka loo yaqaano diin. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu xeebta dheer qaaradda Afrika, taasoo laga helo kheyraad fara badan. Inkastoo Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan kheyraadkaasi, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay koror ku yimid cunista hilibka kaluunka. Cabdixamiid Maxamed, Stan TV, Muqdisho.